magaaladan cidna laga ogolaanayo inay amni darro maaragtay dhexdeeda ku joogto ama ka samayso. waxaan u diyaarinay ciidamaan u diyaarinay hadda ciidamadaasuna waxa weeye waxaa la go'aamiyey oo guddiga amniga gobolka uu diyaariyey ciidamadaasna waxay ka shaqaynayaan cid allaale iyo ciddii ku howlan amni darro magaaladan ah. qoryahana waa la mamnuucay. dadka macawisaha sita ama sarweelada dharka carabiga wata oo qoryaha wata digniin baan halkan uga diray. digniintaan u diraynaa waxa weeye qori magaaladan in lagu sito lama ogola, waa la mamnuucay, waana la saxeexay warqadaas. ciidamadu hadday ku qabtaanna qoriga la ugu celin mayo. adigu haddaad ku dagaalantidna waad ku dhimanaysaa, waana lagugu dilayaa. go-aankaasuna waa dhacay, waa midaan laga noqonayn. amniga dadweynaheena ku jira, wixii dadka dantiisa ku jirdhana cidna uga hamran mayno, waa fulinaynaa. guddiga amnigaana sidaas go-aan ku gaaray, waana la saxeexay. shaqadaasna way bilaabatay. dhalinyarada yaryar oo tooriyada iyo maaragtay xaafadaha amni darrada ka wadana waxa weeye ciddii lagu qabto, bal iska daa cid amni darro ka shaqaynaysa, ciddii lagu qabto iyadoo timaha si xun u jaratay oo raacday maaragtay dadka aan islaamka ahayn dhaqankooda, dhaqan aan ahayn ee dad gaala ah dhaqankood ku dayatay, waxa weeye magaalooyinka kale ee Puntland baan haddii alla idmo dadkaas waa qabanaynaa. qaybana hadda waa haynaa, baa loo bedeli doonaa. xabsiyadaasaa la geyn doonaa haddii alla idmo. meelaan hooyo iyo aaba midna ka gaarin baa la geynayaa. waxa weeye si dhaqankooda loo soo toosiyo haddii alla idmo. marka ha laga waantoobo. intaad oran lahayd ilmahaygu masaajid buu joogay, maaragtay maslaxad buu ka shaqaynayay, haddeer kuu badbaadsan yahay, haddeer cesho gurigaaga yuu ka bixin. haddii qoraxdaasu dhacdo oo la qabto waa bas wey.